golaha wakiilada dowladda Puntland oo ku guda jira kalfadhigoodii 41aad ayaa ansixiyey xeerka ay ku shaqayn doonto hay'adda maalgashiga iyo horumarinta ee Puntland. Kulankaasi waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Puntland mudane Axmed Cali Haashi, sida uu ku waramayo Maxamed Saciid Qoslaaye oo ka qayb galay. Dood iyo kabaaran degi dheero ay yeesheen golaha wakiilada ee dowladda Puntland ayaa cod aqlabeed lagu ansixiyey xeerka hay'adda maalgashiga iyo horumarinta ee dowladda Puntland. Guddiga qorsheynta ee golaha baarlamaanka ee Puntland oo xeerkan gacanta ku hayay ayaa u soo bandhigay golaweynaha oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Haashi. Xeerkaas markaan akhrinay wuxuu ka kooban yahay laba arrimood. Wuxuu ka kooban yahay dhismaha hay'adda maalgashiga iyo horumarinta iyo xeerka maalgashiga dibadda. Labadaas arrimood ayuu ka koobnaa warqadihii maaragtay dhowr iyo tobanka bayj ahaa, laba iyo tobanka bayj ahaa oo naloo dhiibay. Marka xeerkan iyo xeerka hore waxay iska soo gelayeen laba qodob. Qodob wuxuu hay-adda cidda ay hoos tegeyso buu ahaa. Xeerka naloo dhiibay hay-addu waxay ahayd hay-ad madax bannaan buu u qoran yahay. Xeerka horena wuxuu ka dhigayay inay tahay agaasin ka mid ah wasaaradda ganacsiga. Guddigu waxay ciwaanka qodobkan u qoreen dhismaha hay-adda maalgashiga dibadda iyo horumarinta Puntland HMDB. Waa marka la soo gaabiyo magaceeda, guddigu waxay meel kasta oo ay xeerka kaga jirto soo gaabinta PIBA oo ku qoran luqadda Ingiriiska ku bedeleen luqadda Soomaaliga. Qodobka saddexaad, xarunta hay-adda waxay guddigu qoreen xarunta dhexe ee hay-adda maalgashiga dibadda iyo horumarinta Puntland waa magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland, waxayna xafiisyo iyo laamo ku yeelan kartaa meelo kale oo ka baxsan garowga gobollada iyo degmooyinka Puntland. Qodobka afraad, madax bannaanida hay-adda guddigu waxay u qoreen sidan: hay-adda maalgashiga iyo horumarinta Puntland waa hay-ad dowladeed oo shaqo ahaan u madax bannaan, lehna shaqsiyad qaymiyeed, waxayna hoos imaanaysaa madaxtooyada Puntland. Intaasi kadib ayaa la guda galay isla saxidda waxyaabaha ka qaldan xeerkan, waxaana gunaanadkii kulanka maanta ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Mudanayaasha, guddiga xiriirka caalamiga ah oo ay lagu kordhiyey saxidda arqodax aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo fiican bay soo qabteen, muddo kooban bay ku soo qabteen, wax fiican oo waddanka iyo innagaba waxna tari karay ka soo shaqeeyeen. Waxaan rajaynayaa saddex arrimoodba inaynu correction ku samayno. Qodobka koowaad waxa weeye, meel kastoo sharci ku taallo xeer baynu ka dhigaynaa, waa run sharci wakiilaah laysan u xeer dejin baynaa. Qodobka labaad waxaynu ka dhigaynaa meesha maarayuhu ku taallo guddoomiye guud suu boor yeesho guddoomiye guddoomi kuxigeen yaa diidan yaa ka aamusay. Waxaan qirayaa xeerkii maalgashigu sidaas ku ansaxay. Golaha wakiilada ee Puntland oo ku jira kalfadhigoodii 41aad ayaa qorshuhu yahay inay ansixiyaan xisaab xirka iyo xeerar kale oo ay yeelanayaan hay-adaha dowladda Puntland. Maxamed Saciid Qoslaaye, Puntland TV, Garoowe.